amid kamida beelaha degan gobolkaasna gaar ahaan magaalada ceer gaabo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlay beerta jabaamul ee magaalada ceer gaabo ayaa sheegay inay kalsoonidii xasaanadii caaqil dhaqameednimo ay kala noqdeen caaqil cabdulaahi faarax dhowr oo caaqil ahaan jiray jifiyaha reer ibraahim iyo biin xaaji oo kamid ah aabeelweynta cabdulla xamed waxaana caaqilka ay ku eedeen inuu tallaabay dhinaca iyo jabhada korneyl caare waxaanu nahay beesha cabdulla xamed gaar ahaan reer ibraahim iyo biin xaaji oo ah jifida uu ka tirsanaa waxaanu sheegaynaa halkan ka caddaynaynaa inaanu nagu metelin caaqilnimadii hore ee aanu u doorannay awal waanu ilaalinaynay maadaama uu galay oo nimankaasi ay ka afduubteen halkaa isagu nin maskaxdiisa ku galay ma ahayne oo ay doonayaan inay dana kale yihiin waxa weeye annagu maanta naguma metelo waana kala noqonnay caaqilnimadii uu noo hayey munaasibaddan aanu ka hadlayna waxa weeyaan caaqil cabdullaahi faarax dhoore u galay yacni jamhad ururtay oo magaceeda dee la ogyahay ayuu u galay iyagaana weliba qaatay haddaba talo uu nagaga tegey iyo waxaanu la ogeyn iyo midaanu ku raacsannahay iyo midaanu raalli kaga nahay midna maaha naagumana metelo maanta oo caaqil nooguma aha wuxuu caaqil noogu ahaa nabadgelyo laakiin colaad loo qaatay oo uu jabhad ku raacay nooguma aha maanta nabadoon sidaa darteed ayaanu u caddaynaynaa inaananka reernimo ugu raacsanayn talana kula lahayn kulana ogeyn kana xunnahay sidaa ayaanu ku caddaynayna in sida la sheegay qoliyo meela ka qaateen la leeyahay waa dad urursanaya jabhada waxaanu leenahay namana metelayn shaqadana markii horeba rag baa waday haddii laga sii dayn doono hadallo caaqilnimada xaggeeda quseeya waxba kama jiraan kanu ahaa ee ahaa xasan cabdullaahi faarax dhoore iyo naga tegey haddaba waxaan rabnaa inaan naloo soo celiyaa haddii naloo soo celin waayo wixii ka haystay baa aanu ka rabno intaas waa intaa inta kale dalku waa dalkayagii waa beerahayagii waa guryahayagii nabadgelya aanu ka rabno mar haddii uu halkaa galay nabadgelyadii aanu arkayno dee inay sii ciirsan tahay kama rabno annagu nabadgelya aanu rabnaa nabadgelyada aan rabnona waanu jecel lahay aanu leenahay maanta nabadoon nooma aha namana mateli karo waa dalkayagii waa magaaladayadii waa beerahayagii waa kuwa aanu dhex joogno weeye nabadgelyaanu u rabnaa kumana galgalanayno annagu colaad u dooni mayno nabadoonku sidaa odayaashu sheegeen ayuu la maqan yahay cabdullaahi faarax dhoore waxaanu leenahay ha la soo celiyo oo ha naloo soo celiyo xilka uu noo hayeyna maanta halkaa xeradaa jabhadda ee uu galee la sheegayo naaguma metelo xilna nooguma hayo ee nabadgeliya darada ku baxay ee colaadda u baxay naguma metelo colaadda nabad baanu u dooranay caaqil reer buu ahaa nabadgeliyaa loo doortay colaad looma dooran naguma metelo ciddii wax ka sii daysaana wuxuu nagu metelo iyo wuxuu caaqil noogu yahay toonna maaha Ali Adan Daahir, Telefishinka Caalamiga Hunkeebal TV magaalada Ceer Gaabo.